mati, halkan aku soal pendiri wa mit suji de segara nore kalbi lagu diswanasin wa gulgada Somalia rejo wa ubata Somalia dalilada Somalia runti wahi nobu diyan hadii la dadaalo in guulo la xaqiijin karo. Dalkan muddadii aan soo joognay marxalado badan oo dhibaatooyin ah ayaa la soo maray. Dhibaatooyinkii la soo maray sida looga soo qabtay ayay markaatacad u tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego magaalada aan Muqdisho shirkadkan maanta soo bandhigintan sameeyey ay intooda badan ay ka howlgalaan xaaladaha ay soo martay way kala gelisnaayeen, laakiin kii ugu koosha xumeel markaan wax yar ka sheego erborka Muqdisho international airport ah meelan aad international airport ah cadowga u taagan inuu qalbiga ummadda dilo wuxuu ku dhawaaqay in airborka xiran yahay marka waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii. Dadaalka sharikaadka localka ah iyo kuwa internationalka oo iskaashaday ayaa arrintaas beeniyey ciidamada amniga iyo kuwa walaalo aan nahay oo iskaashadayna kaalintooda ayay qaateen. Ma ahayn mid laga baryey in airborkii iyadoo aan baqdintooda laga qabin dib loo furo. Runtii geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleen inay dalkan dumiyaan, ay damiirka iyo qalbiga Soomaalida ay baabi'iyaan. Waxaan dhihi karaa sharikaadkaanu cadowgaas waa kuwii ku daadiyey, way ku daadiyey. Marka waxay isu dayayeen wadada airborka oo ah mida hadda agteena marta inaan la soo marin maalin walba waxa ka qarxi jira meelo. Dadaal la sameeyey ayaa suuro geliyey iyadoo aan la baqayn in wadadii si kasta loo maro. Marka taas waxaa ku daadatay cadowgii isu daygeysii. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah cadowga inay ka talin jireen, maantay meel walba oo Muqdisho ka mid ah oo aad marto waxaa ka furan travel agency. Travel agency-ga waxay si yimid ma aha dadaal dadka Soomaaliyeed ay la yimaadeen ayuu ku yimid. Marka cid kasta oo ku riyoonaysay in Soomaaliya ay xun tahay, in Soomaaliya ayaan ammaan ahayn, in Muqdisho aan ugu sharayn karin, ayay ku daadiyeen oo ku daadiyeen meeshay ka saaray. Sidaa darteed Soomaaliya way socotaa, waxay la jaan qaadaysaa adduunka, waxay u socotaa meeshii beri ay ka timid meel ka sarraysa. Maxaa yeelay adduunka dhan ayaa xagga tiknoolojiyada dhinac walbaba horumaray. Marka waxaan ognahay meelo badan Soomaaliya inay uga horeyso meelo badan adduunka ka mid ah. Waxaa ka mid ah berigii duruufaha adag ay jireen Soomaalida, gaar ahaan travel agencies-ku waxay suuro geliyeen Soomaaliya inaanay sinaba uga go'in adduunka intiisa kale, ma joogsan duulimaadyada markii ay ku xirnaa garoonka Muqdisho. Marka dadaal badan ayaa la soo sameeyey, maantana waad arkaysaan halka uu marayo. Anaga haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed
dadka muqdisho inaan u hambalyayno aanu ku dhiirigelino dadaalkooda inay sii wadaan. Intaas ayaa nala gudboon oo aan ku talin lahaa walaalayaal. Soo bandhigii halkan lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah dalkaaga Soomaaliya, ma jirto cid idinla leh. Goobaha quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan oo aanu waqaar badan oo idinka mid ah inay garanayaan, qaarna aanu u suuragelin, waa adinka dhaxalkiina. Marka dhaxalkiina kuwa xambaarsan aragti shisheeye inay ku dheeldheelin oo ayan meel ba'da ka dhigin, adinkaaba idinka rabaa inaad la timaadaan dadaalkeeda, aad xaqiijisaan dalkiinu waxa uu ku horumarsan yahay inaad soo bandhigtaan. Sida haddaba qaar badan oo idinka mid ah ay maantay noogu soo bandhigeen walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, aanu hambalyayna dhammaanteen walaalaha dadaalay ee weliba dadaalkoodii gaadhsiiyey heer caalami ah, iyadoo aan ognahay duulimaadyada internationalka iyo international travel agencieska inaan lagaba xusi jirin Soomaaliya. Waxay xaqiijiyeen madaxdii adduunka ee xagga duulimaadyada inay maantii ku marti qaadaan soo bandhigaan, iyaguna farxadda ay farxeen ay halkan abaalmarino ku guddoonsiiyeen. Walaalayaal, waxaas oo dhan waxay muujinaysaa dadaalka la sameeyey, dadaal aan la nimaado wuxuuna gaarsiin karaa horumar, wuxuuna meesha ka saari karaa rajabeelka iyo tahriibka iyo amni darrada. Waxaan ognahay sababo badan oo hadda taagan oo xagga amniga ah, yacni inay sababtay saboolnimada. Marka shirikaadka iyo maalgashiga iyo dalxiisku waa waxa meesha ka saari kara saboolnimada. Markastoo saboolnimada ay baxdaan, waxay ka dhigan tahay markastoo oo amni darro ay baxdo, aan ka wada shaqayno inaan dalkeenna annagu aan leenahay oo dhaxalkeennii ah inuu noqdo mid adduunka oo dhan ay u dalxiis yimaadaan. Taasi waa mid ku xiran annaga dadaalkeena. Waa mubaa haddii aan dadaal la nimaado inaan meesha hadda aan joogno meel ka si fiican aan gaari karno, sida aan u aragnay oo indheen aan ugu aragnay oo aan soo joognay marxaladihii adadkaa in laga yimid. Sababta looga yimid oo looga soo korayna ay tahay dadaal un aan la nimid, dadaalkeenna aan laba laabno, gacmahana aan isqabsanno, dalkeennana meel walba oo ka mid ah aan nabdayno, aan dalxiisno, ajaanibta noo imaanaysana aan goob walba oo dalkeenna ka mid ah oo bilic leh aan ku soo dhaweyno kuna martiqaadno. Anigu sanadkii hadda la soo dhaafay 2019 waxaan tegay meesha webiga Jubba uga darba badda ee Kismaayo. Meeshaas waa meel aad u qurux badan oo aan jeclaan lahaa inta hadda hor fadhida ee aan meeshaas hore u arag inay ka faa'iidaystaan shirikaadka ayna meeshaas boobasho ku tagaan iyo meelaha kale oo lamidka ah. Runtii maadaama ay dadaaleen shirikaadka Soomaaliya ee halkan maantii ku soo bandhigay waxqabadkooda, waxaan ka rajaynayaa iyagana inay dalxiisayaasha localka ah iyo kuwa internationalka ah markay booqanayaan goobaha muhiimka inay u sameeyaan discount ama qiimo dhimis inay u sameeyaan. Taas waxaan rajaynayaa markaa inay cadowga riyooyinkiisa ay si fudud meesha uga saari karto. Dhammaanteen walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa guul, amni iyo barwaaqo.